السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عن وناكسن سحب تجنال كي كحيران ملك تواتيك دهو نيسان وعد السلام يا منتوا مالين أحد إن وأفرت بش جون لابد كوني لباتني سدح ذا سيدا أركي سامبو وحان قلنا وقت السمر وقت أمحي هذي دوغة وقت عقارة ما شاء الله dulka soo eegay meelahay aad in keenay jirweeyaan markii la gaaro en winterki ee barafka ha maanta waa doog ma sha Allah en waxaan rabaa markaa xogaa inaan tour isla qaadano tour gobo tour aldresur isi tour waxa la ahaa in hawo la qaato banaanka la aado la soo socdo en hawada in caafimaadka u fiican tahay qofka inuu banaanka aado hawo soo qaato oo fiican tahay waxaan rabaa marka inta aan qaadanayo in waqtigeyga si yaro banaanka aan soconaayo inaan idin la wadaago casharada qiimaha badnaa fikradihii qiimaha badnaa idin soo gudbin jiray ee ahaa in bulshadeena Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada siyaabaha ay uga faa'iideysan karaan nolosha in horumarka nolosha adduunka tiknoolajiyada noqda sidaan uga qayb qaadan lahayn iyo sidoo kale sidii aan nafteena ku horumarin lahayn bulshadeena ku horumarin lahayn dhalinyaradeena ay uga gudbi lahaayeen shaqo la'aanta mushkuladaha dagaalada iyo dhibaatada maanta markaa waqtiga yar ee aan la qaadanayo ee aan hawada soo qaadanayo banaanka aadayo waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo mowduuc la yiraahdo shaqada iyo shaqo abuurka een mar walba shaqada ama ganacsiga ama wax la yiraahdo entrepreneur entrepreneurka waxa la yiraahdaa qofkii inuu wax soo saar yeesto hal abuur la yimaado bulshada wax u soo saaro isagana dhaqaale sameeyo wamisa marka een dhalinyaradan inay bartaan nidaamka waxaan rabaa entrepreneurka ah ee bulshada ay wax u soo saari karaan ee bulshada caqabadaheeda ay xalin karaan iyaga dhaqaale sameyn karaan een qofka entrepreneurka marka laga hadlaayo hal abuur kale waa inuu qofka fikiraa tusaale kale shirkada la yiraahdo Amazon nin ayaa fikiray wuxuu ku fikiray wuxuu yiri horto buug buu qoray buugan aan qoray sidee baan dadka magaaladeeda kale aysan u iibsanino ay iga iibsan karaan dad kale ee jooga wadamo kale jooga iga iibsan karaan marka ayuu online ku soo daabacay u sameeyay een maantana waad aragteen suuqa ugu weyn suuqada online-ka ah ayuu noqday masha Allah marka muhiimadu waxay tahay een qofka entrepreneurka ah waxa uu u fikiraa si dheer ayuu u fikiraa wuxuu u fikiraa sidoo bulshada wax ugu soo saari lahaa een isagana uu u noqon lahaa qof dhaqaale sameeya maanta ninka Amazon sameeyay daqiiqad kasto ilbiriqsi kasto sel ayaa ka dhacay maxay daafaha caalamka dhana wax laga soo gashanaa wax laga gadanaa dukaamo online weeyaan maxay ahday qaabkaas online ka wax lagu gataa soo sidee marka adiga oo qof dhalinyaro ah maskaxdaada waxa ku jira fikradaha ka buuxo aad bulshadaad ugu soo gudbin kartaa isla markaan adiga aad dhaqaale sameyn kartaa amisa taas waa marka waxa aan rabno inaan fahanno dhalinyaradeena ay fahanto bulshadeena uga faa'iideyno sidoo kale wadankeenana aan uga saarno dhaqaale la'aanta iyo lacag la'aanta iyo mushkuladaha aan uga saarno qofka entrepreneurka noqonaayo maxaa looga baahan yahay qofka entrepreneurka noqonaayo koo horta waxa looga baahan yahay inuu noqdo qof maskaxdiisa ka shaqeysii because maskaxdeena Ilaahay u nasiiyay waxa ka buuxo hanti ayaa ka buuxda qani weeyaan maxaa yeelay maalintii waxaa naga soo baxa fikrado gaarayo 60,000 ilaa 80,000 sida lagu qiyaasay daraasad badan ee laga sameeyay markay noqoto qaybta maskaxda iyo sida ay u shaqeysaa iyo dadka ku takhasusay waxa la yiraahdo psychiatric maskaxda ama mentalka ku takhasusay ay sameeyeen marka maadaama marka maskaxdan ay tahay maskax ballaaran
إلهي سبحانه وتعالى ونسي بلشدة وحلوغو سوصاري كرا أدون كان وحلوغو سوصاري كرا ننكا ما ننكا ترينكا سعنايا فكري وفكر أوكيانو وكشقي سيدات محتار أولا ننكا بسكا فكري واسد وكالة ديارة ننكا فكري واسد وكالة موبيلكا آد هاد آد إيغا داوانيسو إيو وليبا كمبيوتر هذا ننبا فكري أو فكري سيدا هذا وكالة سيدا باد آدينا مركا سيدا سوكالة كنو قون كرتا قوف انتر بونور بلشدة وح أفكرو مشكلة ده بلشدة حاليا وحب بلشدة وح أفضل ده صوص عارو أصلاً خلاص ما تحس وحنا بحنا هاي جايز لأن يرد إنه حارنا مركنا مسكحة كشقيسية كو مرك وجرسه وإنا ترى هذا هرتو أجارك هذا مالين كستبوك يقال إن أنت قاعد خادتي مشكلة ده أجارك هذا إيه حلنت أبهن ومحي وحاليا ما إنا جوكتي مقالو أي مرو البكتك تو إنترنت كأمة وكتاجو كرنت ده إكتكتو سو حال مسكح هذا كور هذه معنى كستبينك أما أضو وح كجرا أما أضو وح آخر سنة أما أضو عشر كأونلاين كقاعدنا كورنت إكاتك تب مكوفي كرتا سدا حل وجوه لي كرا كورنت أفر إلى ما تنسى عجوه كرت وفكر بس هذا لصو صار كرا ما ميسا هذه أذا أردت حافظ هذا إني بيل آن كجرتو دتك إك عبنا يا بيل آن بلو حد سوي دي ساعة بيل آن تاني حل ملوه لي كرا ما حان سمين كرا ما خافي لا يعني كل حري كراسي بيا أنا سميرك ما عندك استقف البتوبة دي سبيها قولي وجوك تمسكوش مركو قال وقلا صباح وشتو يعني مركو جكرة توقفك وشتو سدام أنا سمين كرا ما مسا قفك أنت البنور كوقف ساق في كرو ما مسا تسألو كلا هذا ما أنت يعني أنا وحن بدنا كهلا أونلاين بيزنس كسيدا إذا أنا يلا كنا عسى أونلاين وقص مين كرا ما مسا أونلاين بيزنس كسمرك أنك في كأنك هلا يا ما إن خطو إنك شركيه ما أنت لأني رده إنه حيلاقيهن دتك أونلاين كشخ سئ العقد هذا كله بحيل هايين أيلاقيهن ما كوف فكرت ولي سده لو حلين كرا دتك هن بيمن سيستم أفضودينا إن لاسو صاروا ومرك أي كسر دران العقد هذا أما لاسو در العقد هذا وصل العدو إن برنامج استعمال نوع دار وهن خذه أي توس وجود درسنا كرا سده PayPal أو كله PayPal نبى سمي أفكره هذا ومرك كدالينيرا اهان كواي ارق اهان كقف اهان كمحي الله سبحانه وتعالى قف شرف لو كادغي قف خو كادغي كرامه لو وخصو سار له اديغا مخا اغاغار كاده اد حلين كرتا اميس قفكا انتربنور ماركستاس ايا لغا دونيا ان ماركستو اد ربتيد اناد وخصو سارتيدنا اوغو عقبدها ييسن كو موخانيد معنى هوينين عقبدها بيكوس وخ كاستا اي دونيدا لا دقاجيو عقبد ايا كهوريس هذه واحد كاست سيفودد لغو سمين كرا ما بدي علهم ده ما بدي علهم قفل بس كاست ميسان الله يسامح سمركو حلقة ربع عقبة ده هنا هذا كيف فكرين أنا دين أوكي هذا واحد سمي عقبة ده سايسور كينيسا واحد سمي عقبة ده نايسور كينيا هذا واحد سمي عقبة نو عقبة ده هو إيمانا يعني لكن أذيك بريورتيك أهمية دكوا ده واحد سيسا هدف كالله ده هذا بقول استسي عقبتها سين سبتو دتك أهمية دكوا عقبتها سين عقبتها فلنقية وحنا دائما حارس أجهري كرا وحنا دائما دتك اسمه جولست معايا العقبتها أياك أجود بعدين هايو سيدا درت دوحة يرانس وحصو صار كهودا وح كست أسكود ديان عقبتها مرك أمه خطو ويسني بام وكتجان وح كلا عصب أي راديان مرك عقبتها مر والبحوجها صار ويا وحدوني سنة دوحة صو صارت وحد حوج صارت النتيجة ده كومه خطو وحان هدي أم باللعبه محاربة النتيجة ده سين الجار تصالح كلا كورن تدي بحربنا إن هندتك أصو صارنو يأفر لبعتن ساعة جوكتو سو كورن تدي يأفر لبعتن ساعة ماشين توينت أشيدن تهاي هدي لعل حتى سويتش أي نقطة إلا بدل أي نقطة هبينك مدة تكون بدل هاد مطار كبينك تكون بدل هاد أكود يارسين صو صار كي مالنتي أكود يارسين محامر كإيمانة وحا إيمانة يا مركا إن عقبتها با أد جيرتو بمسا عقبتها إن أد جيرتو سيدة محي سيدة إن تركتها أما باورتي وضده لسيس أن أد جيرتو عقبتها لكن هذا عقبته موجي سيدة عقبيه ويني سيدة عقبته هو مقدان وحا يرانا إن أد وحيسو سارتي بأد كانسا سو مروال با أد ربتد إن أد انتربنو نقوتي دي واحد سو سارتي عقبتها ها إسهركينين نتيجة إسهركين ويكون في ظانسة مركز شلال بدن أي ديها لنسة نتيجة مركز إسهر ديكت فميسة بدن كينا عقبتها إسهر ديكنا عقبتها نمبر ون نقضي مركزة بلا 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 وصولها منا ماشي أنك دقاقني ينكو صولها منا سوحان كويري نمبر ون وينادو فكرتا
maskaxdaada hal abuur u sameysaa agagaarkaada mushkiladaha inaad xallin kartid inaad eegtaa xal inaad bulshada u keentaa number 2 waa in aad caqabadaha xoogga saarin ee natiijada aad xoogga saartaa samaysa natiijada markaa xoogga saartaa maxaa kuu soo baxaya waxa kuu soo baxaya waa dib abuuran goynaya sare maxaa kuu soo baxaya marka waxaa kuu soo baxaya inaad awood yeelatid aa kuu soo baxaysa okay number 3 ama stepka saddexaad waxaa lagaa rabaa fikirkii aad keentay natiijadii aad u samayso kuu muuqato wax soo saarkaadii inay kuu muuqato kadib inaad markaasi ku dhaqaaqdid actionna u bedeshid ficilna u bedeshid ficil markaa u bedeshid natiijadana kuu muuqata ma istaagaysid laakiin ka waran imisa fikradahaayo oo afka ka sheego oo xitaa aan qorin oo aan soo saarin banaanka usoo saarin waxaa la yidhi adduunka waxa ugu qanisan qabuuraha adduunka waxa ugu qanisan qabuuraha waay maamahdaas ee loo yiri adduunka waxa ugu qanisan qabuuraha waay because qabuuraha waxaa lagu leeyahay dadka markay dhintaan oo qabuuraha la geeyo qof walba oo dadkaasay dhintay 99% fikrado wax soo saar leh ayay habeen iyo maalin haysan jireen ay maskaxda ku haysan jireen isla markaana ay la dhinteen daawadayaal meeshan waxaa waaye meeshii hadda ka hor iyadoo baraf aa idin keeni jiray dhulka wuu isxiray doog buu noqday waddadan iyadoo baraf baan hadda ka hor idin tusay laakiin maanta waxay noqonaysaa mid doog ah waana cillo waa axad dad ma joogo haddii lacala kuwa cunsuriyiinta iga hor imaadaan dhagaxaan qaadana xabad dhagaxa weyn aan gacanta ku qabsanaya si aan idhaahad staff ilaah may tusa insha allah waa soo duceysa markaan soo baxay bilaabay ma arkay fahmaysa malaa'igada ilaah ii soo diray ayaa ila shaqaynaysa ila joogaan insha allah laakiin dhulkii doogi sidan ayuu u ekaaday saad arkaysaan dhulkan meeshaan iyadoo baraf ah ayaan hadda ka hor idin keenay dhaqaaqii ficilkaa samayso waa qodobkii saddexaade markaa ficilka samayso waxaa kuu bilaabanaayo maxay albaabo cusuba kuu furmaaya haddana sidoo kale caqabadihii ayaa iskaa horkeenaya waxaa samaysaa markay caqabadaha iskaa horkeenaanba inaad natiijada ay kuu muuqato actionkaada inuu socdo isbeddel inaad samayso hadduu albaab kaasoo xirmo inaad raadisid waxaa la yidhaahdo problem solving inaad samaysid oo xal raadisid markastoo caqabad iskaa horkeento xalkeeda raadi adduunka waxaan xal lahayn ma jiro ilaah subxaana watacaala wax kasta xal ayuu usoo dejiyey caqabad kastoo qofka binu aadamka soo xoog soo food saartana xal bay leedahay soo marka xalkii ku dhaqaaq tallaabadaada ha joojinin hore u soco maxaa xiga markaa qodobka afraad waxa weeyaan maadaama ficilkii aad samaynaysid joogtee la-aantaa dhibaatada ugu weyn naga haysataa dadkeena wax ma joogteeyaan fahmaysa waxbaan bilownaa maalmo kadib waa ka caajisnaa waa ka tagnaa wax kalaan bilownaa maalmo kadib waa ka xiisnaa wax kaloo cusuba noola keena wixii kala qaadanaa sidaas ayaan riyooyinkeeni ku burburinaa waxaan idinka rabaa dhallinyaro in riyadaada aadan burburin marnaba waxa aad bilowday ilaa aad ka miro dhalis ha joojin joogteynta badanaa naga maqan joogteynta waa number 1 waxa ugu fiican ee lagu guuleysto waa ficilka aad bilowday meel cabsiyan soo galnay ah ila socda haddii halka baal ka soo booda kaamiradan ku qabanaya bilaa ilaahi may tuso okay soo marka joogteynta way fiican tahay waa inaad joogteysid hooshaada inaad noqoto subax kasta markuu waaga baryo halkii inaad ka wadid adigoo markaa leh maxaan u bilaabay waxaa u bilaabay inaad ishorkeentid natiijada inaad gaaraysid fahmaysa natiijada inay kuu muuqato hore u soco dadaal samee cid kasta oo kaa caawin karta la kaasho karti iska muuj caqligaada kaasho xaaladda markay kaa xumaato buug iyo qalin qaado waw geedka intuu leegi fiiri xaaladda markay kaa xumaato buug iyo qalin qaado qor waxaa tidhaahdaa yaay caawin karo yaa garab igu siin karo xaggeen ka bilaabi karaa caqabada xaggee iga haysataa maxaa dhibaatoo jiro maxaa xal ah mafahmaysaa falanqeeyo noqo markastoo aad falanqaysid nolosha way kuu hagaagaysaa markastoo aad falanqaysid isbeddel ayaad isamaynaysaa soo marka waxaan rabaa dhallinyaradeenna nolosha waa iska caqabado adduunkoo dhan waa caqabado markastoo nolosha ay kaa horimaato ama caqabad ay kaa horimaato inaadan isdhiibin
ee aad xoog saartid hadafkaadii fikirka aad bilowday inay ku muuqato natiijada guusha markaad guuleysato aad gaari doonto insha Allah ta'ala een waad arkaysaan hadda duurki ayaan dhaxmaraya dhul doogdoogi waxaan tagi doonaa meel cidla ah oo maxay ahay lagu yara nasto oo la fariisto saw markaa waxa dhacayso inaan yara nasto een biyo yar yar cabo hawo yar qaato insha Allah maxay waxaan u soo baxay inaan een dabayshaasi hawadaas qaato waxaan jeclahay dabiiciga hawadan dabiiciga ah ee dooga iyo dhulkan dabiiciga inaan iska dhex joogo iyadoo winter oo qabow oo baraf ah ee halka idin keeni jiray maantana iyadoo sida qurux badan ayaa idin keenay soo marka gacays soo dhawaada asxaabta janaalkayga ku cusub ama youtubekayga ha noqdo ama facebook ha noqdo soo dhawaada subscribe dhaha follow garee si aad uga faa'iidaystaan insha Allah fikrado badan oo waxaan soo gudbiyaa wax ku ool ah barnaamijyo badan oo waxaan idin la wadaagaa bulshadeena wax tar u leh talooyin badan ayaan soo gudbiyaa aad baan salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.